أديكم دكانين إيه مزاد كرتيس يقول استجت على حبة ما راح أقول فات نك إبعاد يستي إلهي هرتيس كسر تجدا أو إلهي لسه الشاك يستي إنا أديكم دكان أو عن ظاهر هين بناك بصورة يقول استجت ما راح أقول فات دين ميا ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa laba jibaaray howlgalka garan waa oo ay ka sameeyeen xafadaha magaalada Muqdisho iyaga oo beegsanaya dadka aan la garanaynin ee ku sugan xafadaha ciidamada ayaa howlgalo xafad xafad guri guri waxa ay ka sameeyeen xafado ka kala tirsan degmooyinka gobolka Banaadir sida wadajir dharkeenle iyo degmooyin kale iyaga oo ku soo qabqabtay tiro dad ah howlgalka ayaa ciidamada amaanka waxa ay sidoo kale ku beegsanayeen kooxaha burcada iyo ciyaal weerada kuwaasi oo maalmihii la soo dhaafay dhibaato ku hayay bulshada ku nool caasimadda taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir macalin Mahdi ayaa kormeeray ciidamada amaanka ee ku jiray howlgalada ciidamada ay ka sameeyeen qayb ka mid ah magaalada Muqdisho waxaana horkacayay taliye xigeenka qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir Colonel Saciid Cali Baryere iyo taliyaasha saldhigyada booliska dharkeenle iyo wadajir ee gobolka Banaadir Colonel Saciid Cali Baryere oo la hadlayay boqolaal ka mid ah dhalinyarada degmooyinka Wadajir iyo Dharkeenle ayaa sheegay in looga baahan yahay in ciidamada kala shaqeeyaan soo qabqabashada dadka garanwaaga iyo kuwa sameeya falalka lidiga ku ah amaanka adigoon dukaneyn in aan masaad kortiisa ula istaagto aad habad ma wax uga dhifato ninkii ibaad ciyaadeystay Ilaahay hortiis ka soo tigaada oo Ilaahay la soo sheekeystay in aad adoon dukan oo aan daahir ahayn banaanka basoorad uu istaagtay madaxa gurfad diin miya beeri cabsi lama rabo magaaladan magaalada inta la kala cabsanaayo saanay ahaanay waxay u baahan tahay in la dhiirado banaanka la soo istaago la iska soo bixiyo garanwaa guri kasta kuma jiro guri kasta kuma jiro guri guri uu ku jiraa waxaa laga yaabaa boqolkii kun ee guri inuu hal guri ku jiro magaalada Muqdisho ma joogo shabaab waa halhal waa kunkii hal waa halkaas guri uu degan yahay guri uu ka soo kaca guri uu degan yahay dad uu la degan yahay dadkaasaa rabaa inay sheegaan hadduu kula dhashay sheeg billaahi calaykum hadduu kula dhashay sheeg waa kan dheh dadkaa laga qabanaa asigan waa badbaadina dadkan waa laga badbaadina waxa uu tilmaamay in looga baahan yahay in ay ka qayb qaataan sugidda amniga isaga oo ku eedeeyay al-shabaab in ay bilaabeen in ay banestaan dhiigga dadka shacabka sida uu hadalka u dhigay horta inay hadlaan muxuu ahaay ay isdhahaan waxa bulshada maadaama gobolkooda uu dhacay waxay isleeyihiin bulshada waxyaabaha ay iyagu jecel yihiin وشاجر أصلي وحدري ما ين علاس يكو هايان ولا مخدراتك وحدري ما ين علاس يكو هايان للي يرضى عيال ورضى اللي يقانو وحدري ما ين وحيابها علاس كوا وحيس كده يا مركة إني بلشدي وشاجر كده على عيان وح أي محو هاي أصلي هن بلشدي تاجر وهلسان لكن كيس كاس ساس ماهن بلشدي سمعت وشاجرنا وحواي وحبنا يسنايان dhiigga dadka shacabka Soomaaliyeed ayagoo hore u banaystay oo meel u soo jeestay oo hore u laayay dadkii qaraxay u dhigay ayaa haddana waxay banaysanayaan dhiigga dhalinyaradii iyo muxuu ahaay ummad Soomaaliyeed ee soo koray dhiigga banaysanayaan inay qarxiyaan ay dilaan qofka dambiilaha ah ee mukhaadaraadka isticmaala ama ka ganacsada wuxuu xaq u leeyahay in la xiro maxkamad la geeyo xaq uma laha in la dilo oo goobta lagu dilo xaq uma laha ninka ciyaal weerada ah dibka geysto qofka dambiilaha dibka geysto wuxuu xaq u leeyahay in la xiro sharci loo orgeeyo gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay howlgalka ciidamadu ay ka sameeyeen degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir isagoo ugu baaqay shacabka in ay la shaqeeyaan ciidamada dawladda runtii waxay ahayd howl maxuu ahaa booliska iyo ciidamada kale oo iskaashanayaba ay ka qabanayaan halkan oo degmada Wadajir waaxda la yiraahdo Xawataako ee labaad runtii halkan ayay muxuu ahaay shaqo fiican ka qabteen oo baaritaano iyo hubin leh waan uga mahadcelinaynaa waana ku garab taagannahay waxaana rajaynaynaa haddii la yiraahdo inay sii socon doonaan oo lagu hubi doono guryaha muxuu ahaay waaxaha kala duwan ee degmada
iyo sida hadii la hadan ka leeyahay ee loo digan yahay waxaan rabnaa inay maxuu ahaay aad iyo aad dadku ay uga feejignaadaan kuwa soo firxanaayo ee gobolada ka soo laabanaayo ee gobolada ka imaanaayo ee runtii maxuu ahaay cadawgii uu ku dhex jiray karo waxaan rabnaa inay aad iyo aad dadku uga feejignaadaan oo farintu gaarto howlgalkan ayaa ciidamada dawladda waxaa ku helinayay kuwa nabad sugida ciidamada ammaanka dawladda ayaa laba jibaaray howlgalka ka dhanka ah dadka falalka amni darii ka geysta magaalada muqdisho iyadoo saacadihii la soo dhaafay gacanta ku soo dhigay dadku eedaysan falal amni darii zakari axmed muuse tv ga shabeelle muqdisho